shacabka Soomaaliland 2019 sano ka dib waxay doorteen mudanayaasha golaha wakiilada oo bedelaya golaha muddo dhaaf ah 2019 sano gelina doorasho ah bedel lagu sameeyo 3 August ee bishan xildhibaanada golaha wakiilada cusub ayaa fadhiistay kalfadhigoodii ugu horeeyay ay ku doorteen xubnaha shir gudoonka golaha waxaan dul istaagaynaa waxyaabo ay ku kala duwan yihiin xildhibaanada hore ee golaha wakiilada iyo xildhibaanada cusub ee dhawaan la soo doortay muddo ka dib xukuumadda hoggaanka u haya madaxweyne Biixi oo ku dhiirtay qabato doorasho lagu bedelay golahaasi hore waxay meesha ka saartay eedii ahaa wax qabad la'aan dadka qaar ku majeeran jireen xildhibaanadaasi mudanayaasha la bedelay ayaa ahaa kuwo marka la eego meelo badan hagoogan waayeelnimo aqoon iyo muddo karnimo mudanayaasha la bedelay ayaa ahaa kuwo marka la eego meelo badan hagoogan waayeelnimo aqoon iyo muddo karnimo hore waxay u meel mariyeen xeerar xasaasi ah kuwaas ay kaga dabaasheen xeelado waayeelnimo iyo mid aqooneed hadaba maxay ku kala duwayeen xildhibaanadii hore golaha wakiilada iyo mudanayaasha cusub xildhibaanada cusub ee dhawaan xilka loo dhaariyay oo ah golihii shanad ahna golihii labaad ee lagu soo doorto cod shacabka ayaa ah badi kuwa ka daayay xildhibaanadii hore inkastoo ay jiraan shakhsiyaad siyaasadda dalka door weyn ka soo qaatay tan iyo dhisitaanka Soomaaliland haddana dharaaro kooban oo laga joogo dhaarintooda waxa durba soo ifbaxaya mudanayaal ku suntan Balanfur iyo Axdi Been ah waxaana arintan xoojinaya xildhibaanada si hoose uga diga rogtay shakhsiyaad ay u muujiyeen taageero taasoo dadka qaar ku tilmaameen khiyaamo siyaasadeed waxa jiray kala riixasho dhanka shir gudoonka ah oo sababtay isbahays xisbiyo isku mabda' siyaasi balse waxa midan fashil ka dhigay xildhibaan qaarkood milicsiga taariikhda oo ay midoobeen asxaabta siyaasadu ma jirin xildhibaan ka soo muuqday dhinac isla markaasina ka codiyay isla dhinac ay hore taageerada ugu muujiyay laakiin dhacdadan ayaa noqonaysa mid u gaar noqonaysa xildhibaanada cusub ee golaha xildhibaanadii la soo doortay sanadii 2005 oo sameystay isbahays mucaarad iyo muxaafid waqtigaas markay doorinayeen shir gudoonka waxay ahaayeen kuwo kala qaybsan mucaarad iyo muxaafid taasoo guushu guga u gacan gashay asxaabta mucaaradka laakiin 500 sano kadib waxa dhacay xildhibaano lagu ogaa mucaaradku ay gacan saar la sameeyaan muxaafidka halka xildhibaano ka soo baxay muxaafidku u gacan galeen dhanka mucaaradka qodobkan ayaa isna ah mid ay ku kala duwan yihiin mudanayaashii hore iyo mudanayaashii xilligan oo ah xildhibaan muadin masjid ah hore uma jirin xildhibaan khudbad ka jeediyay masaajidada alle oo kaga hadla arrimo siyaasadeed arintani waxay sababtay inuu yimaado weerar raafeed oo isweydaarsadaan dadka qaar waxayna keentay in xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay shirar jiraayid kaga hadlaan arinta noocan ah tani ayaa ka mid ah arrimaha ku kala duwan yihiin xildhibaanadii hore iyo kuwa haatan aqoonta heerka uu gaadhsiisan yahay cilmiga iyo aqoonta xildhibaanada mudanayaasha waqtigan oo u badan dhalinyaro badidood way ka aqoon yahayseen xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada mudanayaasha haatan ayaa hore u soo maamulay qaybo jaamacadeed dugsiyo waxbarasho iyo xarumo hay'ado oo isugu jira mid dawladeed iyo kuwo gaar ahaaneed isbahaysi siyaasadeed oo u muuqda heb qabiil isbahaysigii mucaaradka 15 sano ka hor waxa jiray isafgarad la'aan iyo khilaaf siyaasi oo horsan xildhibaanaduna waxay ahaayeen kuwo codkooga lagu kala baxay markii gudaha loo galay xarunta golaha wakiilada laakiin isbahaysiga asxaabta siyaasadda ayaa waqtigan ayaa noqday mid sababay in odayaal dhaqameed iyo salaadiin ku lug yeeshaan iyadoo sababtay in marar kala duwan salaadiini eedo isku madriso warbaahinta taasoo isku eedeeyaan gudibeeled xisbi siyaasadeed qaabka loo dheeriyay xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada hadda habka xildhibaanadu u mareen markii la dheerinayay ayaa ahayd mid ay ka muuqatay kala irdhow siyaasadeed iyadoo la arki karayay xildhibaanadii qaar ee kala taabacsanaa labada dhinac oo qaybba isku dhinac marsan tahay taasi bedelkeedana dhaarintii xildhibaanadii 2005 ma ay muuqan kala irdhow siyaasadeed ee xadkani leegay ee mudanayaashan ka muuqday balse iyadoo gudaha loo gelin goobta golaha ayaa laga dheehanayay isqabad iyo kala afkaar siyaasi xagga sharciga qaanimada mudanayaasha 2005 kobilaatan wax xildhibaano u badan law yaro ama qareeno da'yar tiraba xildhibaano hore u ahaa gar yaqaan ayuu marti geliyay golaha wakiiladu sanadan tan ayaa ka mid ah qodobada ay ku kala duwan yihiin xildhibaanadii hore iyo mudanayaasha waqtigan waayo aragnimada shaqo xildhibaanadii hore u badnaa waayeel waxay ahaayeen kuwo badi goob joog u ahaa dhisitaankii iyo aasaaskii Soomaaliland waxayna ahaayeen kuwa xilliyadii qaar jamhuuriyadda Soomaaliland ka samatay bixiyay xaalado adag mudanayaasha xilligan ayaa iyaguna ah kuwo u badan dhalinyaro dheefaya midhihii iyo talooyinkii tolmoona
ee xildhibaanadii hore ka tageen marka laga reebo shakhsiyaad fara ku tiris ah kuwaasi oo dharaara adag Soomaaliland goobjo ka ahaa waxayna u bedeen xildhibaanada xilligan kuwa meesha u galay inay xoolo tabacdaan waxana midan xoojinaya xildhibaan xilalkooga hore ugu waayay arimo musuqmaasuq oo markii musuqmaasuq galayba xilalkoogi laga ceyriyay qodobadan ayaana ah waxyaabay ku kala duwan yihiin xildhibaanadii hore iyo kuwa haatan badi arimahan oo dadka siyaasada falanqeeyay ku sifeeyeen qiyaamo siyaasi hadimooyin aamin la'aan iyo arimo kale ayaa noqonaya kuwa dul hooganaya badi xildhibaanada golaha wakiilada ee dhawaan mansabka loo dhaariyay Cumar Maxamed Cumar magaalada Boorama.